عليكم ورحمة الله وبركاته دمان آذي آد بان نقوم هذا علينا نامرتي شرف تنقيمة هلا كسو غيب قشي حفلة دان قروح وبدن نكما موسى نو سفير كعصب جمهورية سومال لان يوكي ايان عشور وحن آذي آد وقوم هذا علينا ندوينها الشرف تلي دلن يرادا هوينكا حسبيادا قرنكا قدومي تيفيقا قرنكا سيقون إن لاتشوغا عبد باعو يو دمان مرتي شرف تاوردن ما دام ay dad muslimanahay aan waxaan ku furanaynaa aayada quraanka kariimka waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka sheekh maxamuud dalmar a'uudhu billahi minash shaytaanir rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim alam nashrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al 'usri yusra inna ma'al 'usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab صدق الله العظيم سورة وحن الدورتي قرآن كورن ما وضع بركة ميرا لكن انشراح الصدر إن يعني لابتو فراتو فرحد لفراتو ليسون اللاب فراتو طريقة اللابتا لابها اسكارسين يانا وحاقوين يعني اسوغانت رحمة ده iyo ixtiraamka ayaana duco ugu jirto awl magaca ugu deemel dhawma joogine war rafacna laka dhikraka kor allah hoos iqaado ya assalamu alaykum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaantiin martida sharafta leh ee golahan fadhida aad baan idiin soo dhaweynaya salaan kaliya laab ana iga gudooma salaan gaar ah waxa iska leh caalimkeenna sheekh maxamuud dalmar aad buu mahadsan yahay waxaa sharaf weyn ii ah inaan anigoo magiciina ku hadlaya ku soo dhaweeyo kulankeennan marwo ayaan cashuur safiirka jamhuuriyadda somaliland u k lasoo magacaabay imika waxaynu leenahay hambalyo hambalyo waxaan hubnaa inaad xilkan iyo mid ka sarreeyaba aad gudan karto hawshana siday tahay uga soo bixi kartid waxaa kaloon hambalyeynayaa wasiirka arrimaha dibadda doctor sacad cali shire oo markan magacaabistaada ku asiibay hadafkii bulshadani inta badan sugaysay sacaadata safiir jaaliyadda somaliland ee ku dhaqan u k waxaa ragaadiyey kala qaybsanaan iyo isbarbaryaac ku qotoma qabyaalad axsaab iyo gurubaysi arrimo badan oo inoo suurtogeli lahaa kuwan iyo wax la mid ah ayaa xag la daaciyey horumarkeeniina daciifiyey qaarkoodna joojiyeyba oo meesha ka saaray waxaanu ku rajaynaynaa inaad noqotid tii isku keeni lahayd ee ka shaqayn lahayd isu soo dhowaynta bulshada qaybaheeda kala duwan annagana sidoo kale waxaad naga heli doontaa taageero buuxda oo aannu iska kaashanno danaha iyo howlaha jaaliyaddeenna u taalla aan ku soo laabto in yar aan wax yar ka idhaahdo jaaliyadda somaliland s s u k aan wax yar ka idhaahdo s s u k waa tuul soo jireena oo aynu wada leenahay waxaannu ka ilaalinay s s u k inay noqoto mid u adeegta xisbi qabiil ama koox waxaa kaloo aanu isku daynay inay ka wada muuqdaan ummadda ku nool somaliland marka wabilaahi towfiiq aad baad mahadsantiin bismi illaahi raxmaan raxiim allahuma salli calaa sayidina xabiibina wa nabiyina wa mawlana maxamed safiirka jamhuuriyadda somaliland ee u k iyo commonwealthka intaabaad ka tegaysaan mar walba waxa weeyaan safiirka u k iyo wadamada commonwealthka halkan ayay safiir u tahay ee somaliland waa wakiil tahay waxaan leeyahay qalbi furan weji furan wada shaqayn furan horta mid waa dee aqoon waad u leedahay kibir ma lihid oo waa kaa reebanta
liidarnimo waad leedahay oo waxa markhaati waa inta aad halkan keento iyo inta aad gudaha geyso July dunida afarta daafood ayay ka kaxaysaa dad oo July geysaa dalkeenna iyadoo waddan sanad kastaba dal u doorata inuu yahay maxay macsuumka koowaad oo ee Somaliland marka ayaan liidarnimana way leedahoo de wata maxaydana kibirna ma leh oo wata hambalka ee meel walba cid walba u tagaysa way ka reebanta maanta alxamdulilaahi Somaliland waa taam cid looga baqayaa ma jirto marka waxaan leeyahay waa nasiib dadaal xoog leh lagaa rabaa inaad ummadani totally way ka goonayd safaaradda inaad isku keento inaad sidii aad awalba ugu dhex jirtay aad ugu dhex jirto inaad qorshe cusub aad sanadka la timaado ood ku hawlgeliso annaga iyo bulshadanba asalaamu calaykum waraxmatullah dhammaantiinna waana salaamu Salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaantiin waan idin salaamayaa anuu kulli halkan wax badan ka oran maayo laakiin waxaan leeyahay hayaan waxaan kugu hambalyeynaynaa xilka culus aad u qabatay reer Soomaaliland dhamaantood waanu kula wada garab taaganahay waanu kula caawineynaa anaguna isku duubni baa wax lagu wada qabtaa hal qof kaliya wax ma qabto marka dhamaanteen inagoo gacmaha wada qabaneyna ayaan waxaan leenahay hambalyo ku soo dhawow walaal Ilaahayna ha kugu asturo xilka lagu dhiibay ee ummadaada lagu dhiibay aad iyo aad baan u salaamayaa runtii marti sharaf taa halkan isugu timi iyo intii soo qaban qaabiseeba xafladan qiimaha iyo qayaha leh ee lagu soo dhaweynayo safiirka cusub ee Soomaaliland oo fadhiya dalka Ingiriiska ayaan cashuur oo ah runtii aan anigu oran karo waa astaan qaran ayaan runtii maaha qof imikaynagu cusub waa shaqsiyad aynu runtii in muddo aba naqaanay guud ahaan Soomaalilandna wax weyn ka qabatay iyo dhulka Soomaalidaba waa qof runtii aad iyo aad u karti badan oo dadnimo badan maaha inaan iska ammaanayo ayaan oo aan waxaan ahayn ku sheegayo laakiinse qofku wuxuu yahay waa la sheegaa ayaano sida ahayd markay maantana kursi qaran ku fadhiisatay oo waliba dalka UK ah waxaan hubaa inay ka mid dhalin doonto oo runtii ay si weyn ictiraafka la sheegayo ay baarlamaanka Ingiriiska ka soo qaadi doonto iyada iyo runtii bulshaduba haddii ay la shaqeyso ayaan runtii waxaan ku gubaabinayaa inay dadka isku wado inay runtii cid walba fariin la noqoto inay runtii bulshada Soomaaliland oo dhan u dhaxayso inay karti dheeraada oo tii lagu yaqiinay iyo mid ka sii badanba ayaan runtii ay geliso runtii danta qaranka waanan hubaa inay ka mid dhalin doonto intaasaan runtii kaga baxayaa xisbiyada qaranka waxaan leeyahay danta qaranka inu midowno safiir wanaagsan oo runtii isku keen wadi kara ayaa inoo yimi oo runtii bulshada Soomaalida oo dhan u dhaxa iyo Soomaalilandba marka waxaan leeyahay xisbiyada qaranka waa inu midowno danta qaranka inu midowno abaartana aynu midowno aad baan idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi madaxda safaaradda ee safiirada cusub ee ugu horeyso gudoomiyaha SSUK odayaasha dhalinyarada madaxda xisbiga qaranka ee halkan joogta waxaan idin ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ayaan in badan baan soo wada shaqeynay annagu xisbigaygu waxaan diyaar u nahay inaan ayaan la shaqeyno aniga waliba siiba qasab baygu tahay inaan la shaqeeyo waxa laala waxay iiga baahato insha allahu tacaala xisbigu waa kula garab taagan yahay albaabkaad garaacayso nooyeed madaxweynaha kulka soo dhaweynayso nooyeed waxaynu u baahanahay inaan taariikh cusub bilowno safaaradda Soomaaliland ee mishanka ee halkan iyo xisbiyada qaranku inay beesh cusub furaan markii hore xiriirkoodu ma wanaagsanayn to be honest marka waxaan jecel lahay inaanu aanu xidhiid ka duwan kii hore aanu kula xidhiidhno oo aanu fursad wanaagsan siino si aanu la shaqeyno waxaan mahadnaa Ilaahayna weyna waaxidka inoo saalay inaan caawa halkan xafladan qaaliga isugu nimaadno aynu ku calaamasaarayno walaasheen ambaasadorka cusub ee Soomaaliland oo aan filayo inay u qalanto xilka culus ee la saaray oo ah
leader ku wax weeyaan markii horeba ilaah baba caleema saaro oo u dhaliya dardarteeda iyo maxaan ku raadaa xushmadiisa ilaahayna waxaan ka filaynaa xilka ballaaran ee loo caleema saaray ilaahayna u fududeeyo oo guulna gaarsiyo oo ictiraafka Soomaaliland ee inuu raadinayno inaad maanta noo horseedid oo gacanta na qabsatid xisbi mucaarad iyo muxaafidba aanad cidna u kala reebin ayaan jeclahay waxaan xisbiyadana mucaarad iyo muxaafidba waxaan leeyahay aynu garab ka qabanno oo ictiraafka aynu raadinaynay aynu u halkaa ka soo saarno innaga oo leadershipka maxaan ku raadaa ayaan innagoo daba taagan oo gacan ku siinayna oo qabiil iyo qaran iyo qolqolo isu eegin inaynu ku taageerno ayaan ilaahay ka baryayaa idinkana ka baryaa hadal kuma dheeraan karo dadku waa badan yahay walaalay waxaan ku leenahay abti ku soo dhawow leadershipkaagana diyaar baan u nahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee xaqa assalaamu calaykum dhammaantiin caawo halkan hadal badan ka odhan maayo ayaan ammaanteeda dawa la yaqaanaa ayaan ayaan waa legend waa qof aada u qaaliya waxay qabateena maanta waxay naa soo dhammaadeen wadno wadno ma dhammayn karayno nin intay qabatay qabto halkaa joogaana maanta ma jiro horta ayaan marka hore waxaan ku leeyahay mabruuq anigu haddaan ahay mas-uulkii warbaahinta qaranka u joogay halkan telefishinka qaranka waanu ku berber taaganay annaga iyo shaqaalaha TV-guba hadh iyo habeen iyo maalinba telefoonkayguna 24 saacadood uu furanyo any time aad u baahato diyaar baanu ku nahay annaga iyo shaqaaluhuba intaa waxay raacdaa isbeddelkanu qiimo gaaro aan hore loo sheegin buu leeyahay haweenku ragga way ka duwan yihiin waxa weeye haweenku waddanka way u lix jeclo badan yihiin dhaqaal ahaanna way nooga lix jeclo badan yihiin jeebkoodu 10 kun xaaraano ma qaado laakiin milyan xaaraano buu qaadaa inaga jeebkeenu milyan xaaraano buu qaadaa jeebkeenu ma qaado jeebkoodu 1000 xaaraano taana way dheeriyiin waxaanan ku soo dhoweynayaan weliba jeclay dowladdan uu mas-uulka ka yahay axmed maxamed maxamuud inuu mas-uuliyadaha muhiimka ah haweenka u dhiibo waxa weeye dowladaha yurub markay burbureen dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad taariikhooda haddaad dub raacdo dadka la baxsaday haween bay ahaayeen ururadii haweenka laga sameeyey baa badbaadiyey waxa weeye ayaan cashuur in ictiraafka Soomaaliland kaalinta ka gashay halkii gaadhi weyn ogni duco kale qabtay ayaan fanaaniintu waa dad karaamaysan guhaan baa ku jira abwaanadii baa ku jira inta ay soo casuuntay inta aan babixisay inta ay ka farxiso qura wax sheegi kara ma jiraan iyadoo aan la dooran baan u sheegan ku dhahay inay ducaad qabta ducadiina maanta kaalintii koowaad albaabkii siyaasadda koowaad baa u furmay biidni laayl kariim wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland ictiraafka kana noqon doonta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilaahay ku garab galo walaal asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba mar labaad mar saddexaad anigoo caynaawi baa idinku soo noqday maxamuud aad buu mahadsan yahay TV-ga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo xarig leh inagala joogo aad iyo aad bay u mahadsanahay aniga xarig laba farduus cige ayaan jecelahay inay kelmadeeda tiraahdo farduus soo dhawow asalaamu calaykum dhammaan waa salaamaya jahliyadda reer Soomaaliland ee caawa iskugu timid farxaddan qaaliga ah horta kolley qofku wuu hadlaa marba aanad adigu hadale laakiin uu body language qofku ka hadlaa caawa habeen ay iga farxad badan tahay ma garan karo waayo waxba la kulmay safiirada odhanina yiraahdeen adeer daahir oo ninka kan odhanaya waayo waa gabadh aad iyo aad aan in badan isagana ayaan aanu ku faraxsannahay oo aanu islahay mar uun talow ayaan cashuur ma ka noqon doontaa xukuumadda reer Soomaaliland ayaan aad baan ku hambalyeynayaa aad baana ku soo dhoweynayaa waana ku ducaynayaa waxna kulay soo dhowow dadkaagii iyo dal reer Soomaaliland oo dhammaantood ka jecel marka aynu leenahay ayaan haddaba ayaan waayo ayaan uma baahna in la sharxo ayaa waxay ku suntan tahay Somali Week ayaa waa naagta bari ilaa galbeed iskaga keenta dadka reer Soomaaliland iyadoo waliba u eegta dadka jilicda sare oo rabta inay bari ka maalin ay ka faa'iideystaan marka ayaa maadaama ay sidaa tahay hore ay ugu suntanayd qaranka Soomaaliland waxaanan ayaan imika guddoonsiinayaa oo annaga nagu mudan tahay ful iyo faraawil iyo ubax
هدانا هبلها الرئيس مالي لان وانت ناتسنتي بسم الله الرحمن الرحيم دمان وحن مهدنا قيام مرتشرف كقيمة هلا وحن سيجارة قوم مهدنا قيام SSUK وحن سيجارة قوم مهدنا قيام قدومية SSUK يدمان انتي لسه شقسي حفلة دنك لسه شقسي هذا الكمان سو تلاقي لكن وحن لا يهاي هذه أدب ما سنتي دمان تين سيدو كلو حالنا هاي أيان هدان هاي حوين كا أما دنيير دهير سمالدان وحن كمر خاتك عنا أن أغنى هاي إن أيان أي تهاي قف يعني شقدي أي كوها بونيت الأولو ديبي كان سو بحدو تحل كودا إن حفيز كدن أون قندونا حفيز أفرن دمان دنيير ده حسبي ده إيو عيد الله لعدي دنيا نساء دنها سومالنا أنا قلنا دمانتي وأنا مرة بقول كبر برتاجنا هاي وحلا له حيان وخوكم كنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذه آه عضو معصت هاي بل هذا أنا حاجة درجنا تلاعو وحدون يا نقول يهان رئيس سومالنا أو سياسي أسمعنا رئيس سومالنا حسب جا وطني أورنتي هل كان يجا مغضي عو إن أن أسمعنا سوينو سودوينو وقاسم آدم سليمان أيان دون يا هنا إلى سودو ويسان قديقين قاسم أو كلمة ديسة أسألكم هل كقارنا يا قاسم سودو ولا السلام عليكم ورحمة الله وبركات دمان مدن يا لي مروين تتكسر قيب قل حفلة دن سودو وينتها ولا شيء الله مجعابي حل علوس أيان عشر وحان دينكم سلام يا سلام إسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركات رونها ونوفر حد إن ay noqoto gabadhii ugu horeysay oo Soomaaliland safiir loogu magacaabo waddanka UK waxaanu diyaar u nahay inaannu la shaqeyno oo aanu garab istaagno waxaan maanta cadeynayaa anigoo ku hadlaya afka xisbiga wadani ahna afayeenkiisa qaarada Yurub in aanu la shaqeyn doono wada shaqeyn dhow oo aad u dhow la yeelan doono safiirka Soomaaliland u fadhiya waddanka UK waxa iska jira dhaqan ba jira safiiradu badanaaba sida hore loo sheegay waxa magacaawda xukuumadda magacaawda laakiin waxay masuul ka yihiin qaranka Soomaaliland oo dhan bay masuul ka yihiin mucaarad iyo muhaafid ba waxaan ka rajaynaynaa inaysan raacin jidkii xubnihii hore oo aad mooday inay dhinaca xukuumadda markaa jirta uu u badan yihiin waxaan ka rajaynaynaa inay nagu marti qaadi doonto wada shaqayn dhowna aanu la yeelan doono sida ay noo soo dhaweeyso iyo sida wada shaqaynteedu ay xisbiyada u noqoto ayaana run ahaan aanu ula shaqayn doonaa hadii aysan doonayn turtur doonaynin wada shaqayn baanu diyaar kulanahay wada shaqayn wanaagsan taasaynu ku midaysanahay waa la badan yahay hadal badan ma jiro waa idin salaamayaa mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahir raxmaanir raxiim waa hadlay looma hadlo mar hadduu dal mar hadlay uu duceeyay waxaanu maraynay arrintu waa iska dhanta laakiin halkan waxaan ka taabanayaa ilaahay isu kaaya keenay ee jaaliskan la siinan caawa suul nimaano xafladda safiiradeena cusub ayaan cashuur ayaan waxay nasiib u yeelatay oo geed dheer iyo geed gaaban u fuushay inay dalkeeda ka soo muuqato waana meesha dalka laga soo muuqdo meesha ugu muhiimsan bay caawa joogtaa waxaan oranayaa laba af boo ku hadlayaa kan muwaadinimada Soomaaliland iyo kii ehelka boo ku hadlaya abtinimada dadku waxay u aradan yihiin qof sidaad ugu dhex jirtay umada ugu dhex jira waxay u aradan yihiin dad isku keena anigu waxaan ka imid degmada la yahay Buucami waa halka xuduudka Soomaaliland weeyey markasta bay Soomaaliland meel kasta ay timaado waan taagana waana ka muuqanaya laakiin gobolka Soo wuxuu aradan yahay qof adoo kala waad ka dhalatay ilaahay baa ka dhigay ilaahay baa Soomaaliland ka dhigay codka loo baahan yahay maanta inuu meel walba gaariyo dadka walba waraaqaha ku qasba ee san ka geli ilaah baa u keenay soo waa ayaan ilaah baa u keenay waana taariikh ummadda Soomaaliland special qurbajooga waxay ka dhimatay oo ay ka jabtay leader kuma hayno UK waxa leader la yahdaa UK kuma hayno SSUK baa ka noolo markii dawladda inoo timaado carcarro dadka isku keena laakiin tan adigu aad wadaa waa mid aan sahlanayn waxaan ku oranayaa ayaan abti ilaahay ha kuu fudeeyo ilaahay ha kaaga dhiga mid taariikhda kuu gala taladaala qaado waa igu wallaahi waa igu billaahi lacagta diyaar baan lahay inaad guri u iibiso safaaradda taasaan kaaga baxaya waa billaahi tawfiiq
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحيرو هذا الكلام يكون بعدين معي إن يربان ورانيا. سؤال بام كوب بلعبية. هل كان حفيز كان أيان هذا الله مجابي. ضد بدن باسوم راي كلي. والله مجابي دولا دسوم مجاودي. أيام وحان أركي مركين لما جعابي هذا إني ما ذايدون هاركينة ده اللي يرد وحان لو ذاك فيسبوك يبان هو فيسبوك أيام ده اللي يرد كلا حليلة وحان أركي داد فربضن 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 أو هم بلياء أو كتير فيسبوك أو أيام هم بلياني عد إذن كهل كان شو جاي وملا نقول مدة درب ما نشوف نيلا كوبيو تبصر ميرا حسن شو جاي تدخل السوق مجابي عد سال الله هم بلي يا ما شرت وسؤال حفلة دنا ينوعوا فدنا عادوا قروح ضبطن لي اللي ياب كله فرحة دلي إلا وده شو جاي لقول دنيا هاي حسابتي قرن كشوكتو وما دقيبه هذي كلا دوناية مجاية دي كلا لهاي دل شيء كتر أي وده شو جان qaybe heedi daa ee odayaal iyo dhalinyaro iyo professionals kala duwan ay joogan habladan oo kala toqofna ma loo qabtay dadkii ayaan ka horeeyay ha hadaba sirtu halkaas ay ku jirtaa ayaan waxa jira waxay ku mutaysatay intaaba xafiiskan oo dal loo soo magacaabi turun baydana loo soo magacaabo waxaynu aragnaa واحد قابلات كدوان سيدي دكا كلا لو قابل تري واتصالة كديش هذا لهدين دونين هو جان دولديت هو جان سياسيات هو جان كران أو دولدني وانا اكسنا بوري كرا تصالة هاي نو كدين كرا وحوي وحب لكن كا لكن كايان يا قاب كيو شقيسو يا علاقات كي دكا لو ودا لهدا هاي سيسمان ولا ودا لهدا هاي انا قفنا ولا هين سمد خير هبلنا ولا هين xisbigaas uu ku jiraanaana wala hay wax kale aan wala hayn yahay muwaadin Soomaaliland taas ayaa markaa waxay keentay in loo soo dhaweeyo magacaabideeda si ka duwan sidii kuu kale loo soo dhaweeyay intaas aan idii assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waxaan ku faraxsanahay caawa aad iyo aad aanan ugu faraxsanahay runtii jaaliyada oo isku duuban oo u heegana oo halgan ugu jirta inay isku duubnaato oo safiirkeedana ay soo dhaweeydo lana shaqeyso ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Somaliland Society UK baan rabaa inaan yar inaan ka idhaahdo waa jaaliyadii ugu horeysay markii xilkii Gorbachev la soo magacaabay igu soo dhaweysay wada shaqeyn muujisay caawana waxay nasiib u yeesheen inay noqdeen kuwii ugu horeeyay ee muujiyay wada shaqeynta ay mas'uul kasta oo reer Somaliland u hayaan oo ay ku garab taagan yihiin iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ballantaan idinkaga tegayaa waxa weeyaan anigu waxaan ahay imika la taliyaa wasaaradda madaxtooyada ee xiriirka bulshada xaggaasaan haddii alla ka dhigo qofka wanaagsan iyo qofka xun insha Allah ka sheegi doonaa laakiin waa la idin ogyahay waxa aad tihiin waa la idin ogyahay runtii reer UK ama reer Soomaali maxaa la yiraahdaa jaaliyada UK deganina tiinta ugu weyn ee Soomaaliland ku tiirsan tahay waanu ku faraxsanahay dhammaantii reer Soomaaliland meel aad joogtaan caawa aad iyo aad baan idin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh runtii farxad weyn baa ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee aynu ku soo dhaweynayno wakiilkeena UK marwo ayaan cashuur waxay munaasabadani kaga qayb badan tahay munaasabadihii hore runtii qofka la soo magacaabay oo ah qof u qalma shaqada loo soo magacaabay marka la eego experience-keeda waa aragnimadeeda waxqabadkeeda waxay u soo qabatay jaaliyada Soomaaliland ee UK jooga waxaan isleeyahay ayaan caawa dardaaran badan inoogama baahna waa qof shaqadeeda aan filayo inay si fiican u taqaano waxaase muhiimaddu tahay qofka experience-kiisa khibraddiisa community-ga ku xidhnaantiisa wadajirka ummada ku hagi kara tan qiimaha leh waa taa waxaan leeyahay waxaan kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda oo suurtageliyay inay qofkii ku habboonaa u soo magacaabeen iyadoo jaaliyadda aynu ognahay waqtigeena soo dhaafnay dildilaac badan iyo mugdi badan inuu inagu jiray ayaan waxaan u rajaynayaa inay leban iyo guul ka soo hayn doonto positionka loo magacaabay innagana waxaan idinkula dardaarmayaa innagoo isku duubnan inaynu ambassadorkeena
daba joogsano haday hiil tahay haday hoogta haday xoog tahay haday xoolo tahay haday motivation tahay haday wax kasta tahay aad baan idin salaamayaa hambalyaan leeyahay ayaan mar labaad iyo koowaad iyo labaad iyo saddexaad garabkaaga allah galaan ku leeyahay amo magacaygu maxamed carab cays waxaan ka yimid magaalada bristol waxaanay xogayaha guud ee xisbiga wadan iyo dalkan uk waxaan ballan qaadan inaanu hiil iyo hoob isla garab taagi doono ambaasadarka cusub waan la shaqayn doono sidii aanu horeba ula shaqayn jirnay waxaynu runtii u baahannahay hadduu nahay jaaladda somaliland iyo uk cid isu keen xidha oo markay inaga isu keen xidho haddana inagu xidho bulshada aynu la noolahay kadibna inagu xidho dowladda aynu martida u nahay inu la joogno uk waxaana aaminsannahay inay intaaba samayn karayso ayaan waxaan u mahad celinaya madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ee ku hagaajiyey halkay ku habboonayd ayaan oo aynu u baahnayn waqtiga loo baahnaa aad dar salaamiya dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waayo waxaynu u baahannahay qof dadka maanta waxaynu joognaa muxuu ahaa waddan dibadeed baynu joognaa dad bay nala nool caddaana oo fara badan oo madaxa qofkii maanta waxay noo dhex geli lahaa ee waxna bari lahaa ee waxay nooga soo qaadi lahaa waxa weeye waa ayaan sidaa ee walba soomaaliwiga ay uga soo qaadi jirtay ayaa maantana safaaradda somaliland waxaan filayaa inay safaaraddu noqon doonto safaarad ku xidhan dadkan u k iyo dadkan muxuu ahaa maanta aan la joogno safaarad ku xidhan noqon doontaan ilaahay ka baryaya haddaan intaa ku dhaafo ayaan waxaan leeyahay laba kibadada waanaan siinayaa waxaan leeyahay waanadaasi waxa weeye ayaanay waa inaan isku xidhaa safaaraddeenna iyo somalilan dadka madaxda somalilanna waa inay isku xidhnaadaan taasi waa waajib adigu baad garanaysoo ku saaran talabaadna jaaliyaddeenna somalilan ee xaggan joogta iyo safaaraddu waa inay isku xidhnaadaan baan jecelahay dadka muxuu ahaa reer somalilanna ee u kena waxaan farayaa safiirka cusub ee caawi noo yimiday ee ilaahay noo soo dooray inaynu si wanaagsan ula shaqayno u soo dhoweyno oo aynu weligeenba waxay naga dalbataba aynu u shaqayno intaasaan iniga waaninayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan aad soo dhoweynayaa ayaan maxamed cashuur oo ah ambasadorka cusub ee loo soo magacaabay great britain waxaan leeyahay hambalyo waxaa ka dhacday halkan ammaan aad iyo aad u fara badan oo lagu ammaanayo ayaan iyo intelligenkeeda iyo sida ay hadii ilaahay ka dhigo ay wax u qabato haddaba waxaan doonayaa saddex kelmadood oo yaryar inaan yaro caddeeyo xaggee bay ka wadataa ayaan intelligenkan xaggee ka keentay waxa weeyaan waa su-aal weeyaan intelligenka ilaahay baa siiyey laakiinse waxa weeyaan haddana de ruut baa la raacayaa kolley dee sida dalka caalamku ay ku qiimeeyaan hiddaa lagu qiimeeyaa waxaan leeyahay ayaan aan caawa idiin sheegayaa labada faamiliya ay ka soo jeedo labaduba waxa weeye laba faamiliyo aada iyo aada u intelligent weeyaan run ahaantii geyiga somalilan ama soomaaliyana haddii ilaahay ka dhigaayo ay ku ah qaali ku ah waa garan karaysaan koo safaare haddii ilaahay ka dhigo ilaahay naxariisana ka waraabiye waa cuqaashii ugu waaweyneyd ee jamhuuriyadda somalilan waqtigii ingiriiska iyo caaqil maxamed warsame shaybe labaduba runtii waxay ahaayeen raggii intelligentka ahaa dowladdii ingiriiska ee waqtigaa joogtay ay wax ka weydiin jirtay somalilan waxa aan ku qanacsanahay ayaan inay ka soo baxayso shaqada loo eegmaday aqoonteeda kartideeda ilaahayna waxaan uga baryayaa subxaanahu watacaala inuu ku asturo dhammaan marti sharafta golahan isugu timi waan wada salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sawd haddii la bilaabo sawd haddii la bilaabo la saameeya adduunka sax wixii la gudbo naasuubanow nebigeen iyo salaam baa u horeyse soomaalilaanta meesha ku dhaneeya asalaamu calaykum hadal waxa la yidhi anaa haray looma hadlo ayaana caawa waa la wada ammaanay haddaan kolley waxaan islaamalaha gabay amaba caawa joogo in yar waa la tuuri kolley ana in yar baan markaa soo gocdayo dee ayaan horta nin tabaruc kula shaqaynaya baan ahaa intay fanaaniintu joogeen haddana waxaan caddaynayaa inaan la shaqayn doono ayaan haddaan sheegoon yaro shakaaleeyo waa gabadh si waca loo dhalo dhuuxa laga keenay afka tukuntu ku weeyaan ilkuhu taan dhalaalaaya
in murayad lagu dhahibaad dhabanka mooday halkaas aan ugu joojinaya ayaan thank you very much afla ayaan thank you very much hadal badan umaan kicin inta inaan iraahdo dhamaan waydi wada salaamaya wax ogaan way yar seexanayo hadii too saban laha marka hore marti sharaf tiina ka soo qayb galay munaasabadan qaaliga aad baad idin salaamaya horta de anigu ayaan aqoon dheeraadan u leh in badan baan la soo shaqeeyay ee hambalyadeeda markii hore Facebook baan u soo mariyay telefoon baan u soo diray Instagram Twitter iyo Snapchat baan u soo marinaya ee maanta in person aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulo xagan ka hambalyeeyo ee waxayna soo maray afar safiir Sheikh Uthman Ahmed Aden Jibril Ahmed Sangore een aadan caalo wale oo ugu dambeeyay waa safiirki ama safiiradii sharaad safiiradii sharaad wax aan ictiraaf ahayn wax ka yar kama dooneyno kama filayno ictiraaf kan lagu horta ictiraaf kan la idin sheegaa horta waynaan inagu ictiraafnaa kadib ayaan ictiraafnaa ayaana wayna inaga ictiraafta marka ictiraafkiyo lugeynaya daaqada ka soo galaya anigu waxaan ahaan jiray gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliland UK kii saddexaad waxay iga horeeyay Yuusuf Xaaji aad ilaahu naxariisto Maxamed Axmed Xirsi ana ku xigay Axmed Daahir bay ku xigay waxa ku xigay Saad Carmiye Aleel deeta abtiga Cabdulla Saalim markaanu abtiga kumaan wareejin ogaada aad baan idin salaamaya aad iyo aad horta markii hore u mahadsantiin haddana waxaan ku soo dhaweynaynaa mikrofoonka safiirku inay yadoona kalmadeedina tiraahdo marka u saaxiibiya please assalaamu alaykum aadi aad ayadu wada mahadsantihiin martidinta sharafta leh oo ka socota waxyaha kala duwan ee bulshada reer Soomaaliland ku dhaqan dalkan aadi aad u xal aadi aad u xal ugu faraxsanahay inaan arko bulshadeenni kala duwaneed oo halkan ama ha noqdaan odayadeenni waalidiinteenni oo halka fadhiya jaaliyadda reer Soomaaliland UK ku dhaqan ma aha jaaliyad cusub 20 sano ma joogto 10 sano ma joogto qaxooti ma wada aha waxaa jooga generationki saddexaad ee reer Soomaaliland badalkan degan marka aqoontooda inaan ka faa'iideysano dadkeena waaweyn dadkeena yaryar dadka waddankan kala garanaya London kaliya baa waxaa jooga 7 xildhibaan oo Soomaaliland ku abtirsada diyaarno waa inaan dalkeena u shaqeeyaan marka inaan dadka adeegsano aynu isticmaalno kartidoodii aqoonta dalkooda dalkan u leeyihiin halka waxaa fadhiya dhalinyaro far badan oo uu ka mid ah Khalid iyo Soomaaliland young intellectuals young Soomaaliland young professionals baa jira dumarkeenni baa jira marka waxaan ku deynaa safaarad ahaan kaliye ma aha in aanu ka shaqeyno anaku adeegsanayna awooda iyo cududa runta dalkeena ma muujin karno hadaanu jaaliyadeen halkan quruxdeeda muujin kar weyno nasiib darayna inagu noqonaysa marka aniga waxa iga go'an safaaradda ka go'an iguna xisaabtami doontiin in aan quruxda umada reer Soomaaliland oo UK ya muujiyo idinkana taatan garabkiin ugu baahanahay takala maxaa la yiraahdaa safaaraddan Soomaaliland muddo dheer bay meesh ku taalay ilaa 91 kibir ku taalay marka dadkii hore waa meeshooda laakiin anigu waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Cali Aadan Cawaale aan kala wareegay xilki maalintii Monday la soo dhaafay halkii qaran ka soo qabtay inta aan uga horeeyay 4 sano uu safaaradda ka soo shaqeynayay marka mahadii waan u haynaa shaqooyin badan badan inoo dhiman shaqooyinka inoo dhiman waxa weeye waddanka wuxuu leeyahay all party parliamentary group qof walba baarlamaan buu leeyahay inuu xildhibaankiisi ka soo dhalaalo xildhibaanku wuxuu muhiimadda saaraa shacabka dadka marka magaaladiisa u fowd gareeya marka hadaydan xisin xildhibaankii inuu fowd gareeyay ay ka soo dhalaalin safaaradda London aw ha soo eegina marka waa la in wada hawlgelin doonaa dhamaantii waxaan ka rajaynayaa in aydinkoo diyaar ah aadna garab istaagi doontiin maxaa la yiraahdaa ducadii aad iyo aad baad ugu mahadsantiin xilka la iskuma hambalyeeyo waa hawl culus UK marka laga tago xilalka waddanka gudihiisa waa dalka UK waa dalka ugu adag waa dalka ugu weyn waa dal wadamo danaheena badan ku xidhan yihiin marka waxaan inoo wada rajaynayaa maxaa la yiraahdaa aqoonta Ilaahay baa haya laakiin waxaan loo ka baahan yahay dadaalkii
kartidii isku duubnaantii haddii shacabkeennii weliba farriinta waxaan gaar ahaan u dirayaa xisbiyada qaranka ama kulmiye ahaado ama wadani ahaado ama wucud ahaado idinka inay ku xidhan tahay haddii markii uu qof mas-uul ahay waddanka yimaado aada u muujiseen in uu xisbi u yimid oo daaqadda ka soo gelisiin dee safaaraddu waxba ma qaban karto laakiin haddii dalka intaa laga soo baxayo safaaradda lala soo hadlo la yidhaahdo guddoomiyihii xisbigaa imanaya guddoomiyihii waddani baa imanaya isaa ula ogaada annagana mas-uuliyadda markaasayna fuulasaa marka mas-uuliyaddeeda waxaan gudan karnaa marka xisbiyada qaranku a mas-uuliyaddooda gutaan taasoo oo keliya aan ahayn wargelinta ayna soo wargelinayaan ee ah xil baa inaga saaran ummadda reer somalilan inaan isku soo wada jiidno dibad baan joognaa qur baanu joognaa dadka reer somalilan way ka yaryihiin dad la kala qeyqaybiyo marka taasaynu heshiis ku nahay taasaynu iskula imanaynaa waad mahadsantihiin aad iyo aad bay u mahadsan tahay waxaan intaasi kusoo gabagabayneynaa runtii barnaamijkii bal